وحوي المهدي او عاقل المهدي عبدي حاج عبد الله او كهدله قبل كسول اس اس سي وجده وحا هور يالا عبد الله كور ياهي حبناه عصب اس اس سي شقا عرس با هور تاله الهينا هو فضيا ولين لهي ماشي حبب با تاله الي دغالكا هور كا غلان با لو باهن ياهي ان ودنكا خريان با لو باهن ياهي ان اسبتل عرس اي موجان با لو باهن ياهي marka waxaan u sheegayaa xubnaha waan ku soo dhaweeyaynaa waan u hambalyeynaynaa mid kale la waan sheegayaa waxaan ka hadlayaa cid maanta halganka hor istaagta ee ka shaqeysa hadii Ilaahay ku roo yahay cid reer walbaba cid bay soo dooratay isin haduu yahay iyo hadii uu yahay uqaal cid bay soo magacaabanayaan oo gudida ugu jirta cidii ka hortimaada ee isku dayda khalkhalina geliso laamaha amaanka waxaan u sheegaynaa inay inay ka qaataan talaabo sharciga waafaqsan anaguna waan kula shaqeynaynaa amniga taasi waa taa ee xubnaha kale aan ka hadlayo waxa weeye isimada kala jaamac waxa la ka hadlay aad iyo aad baan soo dhaweeyaynaa isimada shaqada soo qabteen ee dhaqanka aad iyo aad baan u taageersanahay hadii aanu dhaqanka nahay waa la shaqeynaynaa waan garab taaganahay waxa la u sheegayaa hadii Ilaahay nuur yahay maanta meeshaan u marayno waa in yar baynoo hadhay guushii marka guusha aynu ka wada shaqeyno oo hadii Ilaahay ku roo yahay aynu garab istaagno halganka socda oo reer SSC amaankana ha ka shaqeeyaan oo ha sugaan oo halala shaqeeyo bulshada amaanka iyo meelaha amniga bulshadu hala shaqeeyso reer SSC meel ay joogaan arinteeda labaad arinteeda saddexaad aan ka hadlayo waxa weeye hadii Ilaahay ku roo yahay Muuse Biixi oo wali uusan la waxaan leeyahay Muuse ducaan laga aqbalin aamin lama yiraahdo ducaan laga aqbalin aamin lama yiraahdo wadankan dib uga talin maysid ragii lahaaba u tishanaya maanta ragii lahaaba u kacay marka waxaan ku sheegaynaa meesha ragga dhalinyarada aad ku leenaysid aakhiri adduunka waa lagu jiiraya lagaala xarimaayo aad iyo aad baan isalaabay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.